السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن او ناكسان دا وضيال كسو دوادا وراركا إليس تي في قد بدا وراركا إليس تي في وقود دور كران وحاكمي دا فيلمان عصب او عدين يقاب كي لود لي دكتور دولال دقال كدا عي قدها او غادينيا إيا ولي وبرنامي جاقارا دكتور دولال ayaa ciidamada Itoobiya ku dileen gudaha ogaadeen 18kii January 2009ka waxa soo baxay filimaan cusub oo cadeynaya qaabkii ay ciidamada Itoobiya u dileen Dr. Dolal madaxweynaha maamulka kelinka shanaad Cabdi Iley oo ah ninka wakiilka uga agumeysiga Itoobiya dhulka ogaadeenya ayaa qaray in maleeshiyaadka ciidamada gumeysiga ay weerar ku qaadeen Dr. Dolal oo la socda ururkii Al-Ittihaad halkaasna ay ku dileen haddaba daawadayaal nala daawada filimkan cusub oo cadeynaya qaabkii ay ciidamada Itoobiya u dileen Dr. Dolal muqaaladan ayaa ku jira hadalo iyo muqaal aan ku habooneyn caruurta ina sara dolal la seen dileen ma soo markay iskoori baa iyo qaabkii halkay degeen markii saliyada dad ayaa laga yaabaa inay waqtiga u daayeen xaqiiqinta dilkii foosha xumaa ee loo geystay Dr. Maxamed Siraad Dolal iyagoo isku qancinaya in mar uun ay soo bixi doonto runtu maadaama uu ahaa nin halgan gobonimadoon ku jiray oo xaqdaro lagu dilay inkastoo dilka foosha xun ee loo geystay Dr. Maxamed Siraad Dolal dadkii fuliyay ay ku shaaciyeen idaacadaha caalamiga ah sida BBC-da kuna soo bandhigeen websaydyada ay maamulaan ee dowladda Itoobiya leedahay haddana waxaa mugdi badan soo baxay markii ururka Al-Ittihaad iyo Salaaxuddin Macow ay bilaabeen inay isu dhiibaan dowladda Itoobiya iyaga oo shuraako la ah Cabdi Iley ayay waxay suuqa soo geliyeen in dilkii Dr. Dolal ay jabhad oona laf ka dambeysay iyagoo ka leexinaya Itoobiya barnaamijkaas oo loogu talagalay in halganka shacabiga ogaadeenya lagu wiiqo haddaba filimkan aad daawanaysaan ayaa ah filim laga soo qaaday xafiiska Cabdi Iley ee Jigjiga filimkan ayuu Cabdi Iley ku sharaxayaa qaabkii iyo nidaamkii uu u dilay Allaha naxariiste Dr. Maxamed Siraad Dolal isaga oo weliba ku faanaya una sharaxaya dhalinyaro hor fadhida oo uu ku baraarujinayo inay kuwii soo dilay oo kale ay la mid noqdaan markaan helay iyo laba boqol oo waxa weyaan tufaanaya hal sano shaqa lagu jiray tababarkiina soo qaatay oo waxa weyaan dagaalkii bartay oo hogaamintii bartay oo wax kasta bartay oo nidaamkii haleeyuu noqday markaasaan go-aansanayaan goolihiisu ka shaqeeyo oo inaan waa tabciidan goolihii u saaran lahayna waxaa ka maantay job training oo baahantay waa sameeyay markii aad aragtay nimankii nimankii ugu horreeyay garaac cusub ku tababartay weeye waxaa weeye afar iyo siddeed gooli oo Ittihaad iyo Oomo fi siddeed gooli ayaa waxaa weeye qabanay leh yaa cusub gooli waa akhri saada leeyahay kumaara maxaa ana qabo iyo mamarka aloo tijaabiyo inta dalii yaani soo gooli meel ma jiro oo sisa ayay nidi ku waayay marka iyaga bilaabay xagga madaxda qaala aan leeyahay waxa ku dhacay qaala afar liya la yihiin habraay relation xafada marka la soo saaray ina sara qaala la seen dileen ma soo saaray markay iskoo riba dad iyo qaabki halka dhigay markii saliyay cajalada lagu soo duubay isaga tc uu ku duubtay marka dokumentiga yaga waa laga soo qaaday tc amintiis lagu soo duubay sida tc Sabrina.
waa ninkan waa xusutan codkiisii waxaan maqashiyey isagoo dhahaya kibootaya waa baxsan ha walaale waa la jiiday inagaasimaa waa odo badan baa ku dhintaa masaafirin oo kiboo maayatan dad badan maahayn dadka cadeena waa la jiiday haddana waa la jiiday waanu jiiday abdullaahi wuxuu ku leeyay waa la jiiday inagaasaa iyaan suuf waa sidiiba waa la jiiday waan jiiday oo dad aan shacab ahayn oo afartan aan ku dhintay magaalada jijigaala inay qaano ale waa la jiiday waa xaqni waala waa la jiiday ku aqiisanaa shiidayaa